أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع سبتهاي مع السند كسر وادا ورقة صباحنمي أعلن سيدة ميديا وصباحنما أربعة خطب حساسي أي نوصة سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي قسارك دا شي قرح لو ديقاي عيدما دا دولة دا إيا داقال توس أي أو هالكاسي كقرحي داقال توس أي إيا قرح سبب دمشي يدا وعسو غاري عيدما دا دولة دا صوماليا أيا كدا عيد دولت كمقال دا دوس مريبي عاصمة دا قلمدوك انت اللي حقيجي هال أسكري وكتير سنا عيدما دا دولة دا أيا كد انتي لبي توانكالان وايكو دا وعمين قرح مينو أو أي الشباب كد دياريين ودد دي حريري سا مقال دا دوس مريبي يديغان كعلديري ciidamada ayaa la sheegayaa in markii qaraxa uu haleelay ay ku sii jeedeen howlgalka dhan ah kooxda al-shabaab waxayna kula dagaalameen deegaanka siina dhaqo oo qiyaastii 30 kilometir koonfur kaga xigta magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalamayaal badan ay kooxda uga dileen dagaalkii ka dhacay deegaankaasi balse ma shaacin tiro rasmi ah gaariga ay la socdeen ciidamada dawladda ee qaraxa haleelay oo ahaa nooca cabdibilaha ayaa waxaa watay askar ka tirsan nabad sugidda soomaaliya waxaana goobta ku dhintay hal askari halka 12 kale ay dhaawac soo gaartay sida ay wararkii u dambeeyay sheegayaan wararkii u dambeeyay waxay sheegayaan ciidamada dawladda ay qabsadeen deegaanka sina dhiqo oo ay ka saareen maleeshiyaadkii ka tirsanaa shabaab oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada dhuusamareeb oo la filayo inay dhawaan ka bilaabato doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal yuusuf raage iyo agaasimaha ku meel gaarka ee hay'adda nisa dhagarqabe yaasiin farey dhinaca kale kursiga qarxiyay dagaalka siyaasadeed ee dirta waqooyi farmaajo rooble kheyre iyo xasan sheikh maxamuud kursigani wuxuu dagaal culus ka dhex qarxiyay taageerayaasha rooble farmaajo xasan sheikh iyo xasan cali kheyre waxaana udub dhexaad u ah mahdi guuleed siyaasiyiinta iyo odayaasha dirta waqooyi ayaa mar kale isku khilaafay doorashada dadban waxaana soo shaac baxay murankii ugu weynaa oo dhaliyay eedeynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen rooble siyaasiyiin ay ka mid yihiin cabdi xaanshi cabdullaahi brofesor cabdi ismaaciil samater oo ay wehliyaan boqor cismaan buur madow iyo odayaal kale ayaa shir jaraa'id eedeyn culus ugu jeediyay ra'iisul wasaare rooble taasoo dhalisay jawaab culus oo ka timid garabka ra'iisul wasaare ku xigeenka mahdi maxamed guuleed qadar iyo odayaal halkaasi ku shiray khilaafka labada dhinac ee dirta waqooyi wuxuu dagaal culus ka dhex qarxiyey taageerayaasha rooble maxamed farmaajo xasan sheikh iyo xasan cali kheyre wuxuuna soo kiciyey odayaal beeleed oo kala taageeraya labada dhinac xogta aanu helayna ayaa sheegaysa inkastoo dhinac waliba dadaal ugu jiro boobista iyo helitaanka kuraasta ugu badan ee golaha shacabka in haddana muranka cusub uu dhaliyey kursiga hob 238 oo ay leedahay beesha habar jeclo gaar ahaan maxamed abubakar kursigani waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan ismaaciil cabdiraxmaan sheikh bashiir oo mar kale doonaya inuu ku soo laabto waxayna xaaladdu qaraxday in xildhibaankani uu isbahaysi la leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed iskana diiday inuu hoos tago madaxda siyaasadda iyo dhaqanka beeshiisa taasoo ka caraysiisay boqor buur madow iyo siyaasiyiinta kale xildhibaan ismaaciil cabdiraxmaan dhinaca wuxuu isbahaysi kala leeyahay mahdi guuleed dhinaca kalena waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga himile qaran ee hogaamiya sheikh shariif sheikh axmed sidaasoo ay tahayne codkiisa waa midda ay musharaxiin badan xisaabsanayaan ra'iisul wasaare rooble ayaa arrinta ka soo galaya heshiis uu la galay ku-xigeenkiisa mahdi guuleed oo ay heshiis ku yihiin in loo sii daayo xubno uu doonayo inay xildhibaano ku soo baxaan oo ka soo jeeda beelaha dirta waqooyi halka mahdi guuleed isna loo fulinayo rabitaankiisa sida hore uga dhacay kursigii uu isagu ku soo baxay maxamed cabdillaahi farmaajo wuxuu dhinaca ugu xiran yahay mahdi guuleed waxaana dagaal siyaasadeed kala dhexeeyaa rooble waxayna taageerayaashiisa aad ugu faa'iidaysanayaan weerarka ay dhinaca cabdi xaanshi iyo boqor buur mudow ku qaadeen rooble iyadoo aan dan ka lahayn kursiga laysku haysto fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xaaladda magaalada beledweyne taliyo cusub iyo ciidankiisa oo qabsaday beledweyne soo saaray fariin culus islamarkaasina ku hanjabay in ay dili doonaan cali guudlaabe haddii uu yimaado magaalada beledweyne xiisad ayaa ka taagan magaalo madaxda gobolka hiiraan ee beledweyne kadib markii maleeshiyo aad u hubaysan ay qabsadeen qaar ka mid ah xaafadaha iyo waddooyinka muhiimka ah ee magaalada ganacsiga ee beledweyne sargaal la yidhaahdo nuur dheere oo hogaaminaya maleeshiyaadka beledweyne soo gashay ayaa meel fagaaro ah ka sheegay in sababta ay sidaani u samaynayaan ay tahay iyadoo la doonayo inuu magaaladaasi tago madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabe xuseen taasina ay diidan yihiin haddii ay yihiin kooxda kacdoonka wada
bulshada reer hiiraan aad ayaan u salaamayaa shucuurta ay muujinayaan ka hortagga ay ka hortagayaan ninkii cadowga ahaa ee 24 saac ee lasoo dhaafay u haqaltaagayay baladweyne. Baladweyne wuxuu leeyahay rag iyo allah, shacbiyadiidan ayaa baladweyne joogta, ayuu yidhi Taliya Nuur Dheere. Wuxuu intaasi ku daray horaan u sheegnay dadka meeshaani jooga, dadkaasi keeni kara maaha waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayna. Hir Shabeelle wax la yidhaahdo oo ka shaqaynaya ma jiraan. Waxaa u malaynayaa in malaka mowdka Cali Guudlaabe uu yaallo magaalada Baladweyne. Farmaajiye Fahad Yaasin ayaa si qasab ah madaxweyne ugu dhigay Hir Shabeelle, iyadoo qabaa'ilada dega halkaasi heshiis la dhex dhigin, isla markaasina danahooda ka fiirsaday. Si kastaba ha ahaatee, Cali Guudlaabe ku dhawaad 2 sano ilaa iyo iminka lama caleema saarin, mana ka degi karo gobolkaasi Hiiraan. Ilaa iyo hadda wax iska hor imaadahay oo lasoo warinayo ma jiraan. Waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa Hir Shabeelle ay ku kooban yihiin xerada lama galay. Dadka ku dhaqan magaalada Baladweyne ayaa ilaa iyo xalay waxay gudaha magaalada ka samaynayeen dibadbaxyo aad u waaweyn oo ay uga soo horjeedaan safar lagu waday inuu maanta Cali Guudlaabe ku tago magaalada Baladweyne, kaasoo haatan u muuqanaya mid baaqday. Ma jiro wax war ahi oo ka soo baxay dhanka maamulka Hir Shabeelle oo ku aadan ciidamada hubaysan ee ku sugan inta badan gudaha magaalada Baladweyne. Waxaana saaka mar kale dib u bilowday banaanbaxyo looga soo horjeedo Hir Shabeelle. Dhowaan ayaa maamulka Hir Shabeelle la heshiiyeen General Xuud oo hogaamin jiray maleeshiyaadka Baladweyne, balse waxaa muuqata in heshiiska Xuud uusan hadda macno badan samaynaynin oo weli diidmada Guudlaabe ee Baladweyne ay taagan tahay. General Xuud waa shaqsi hogaamiye ahaa, laakiin shacabkii, ciidamadii iyo bulshooyinka reer Hiiraan ayaa u baahan in gebi ahaanba la qanciyo, xataa haddii General Xuud ay iibsadaan. Farmaajo Fahad Yaasin iyo Guudlaabe. Ummadii hayda yowdaya mar hore dawgii ka hallaabay, ummadii hay damiirtii dadnimadaaha laga saaray, ummadii hay la dandaansadee lagu dul noolaado, ummadii hay ninkii dililahay daba guclaynaysa, ummadii hay wixii loo dirsado aan marnaba diidin, ummadii hay markii la isku diro lagu danaysaayo, ummadii hay dariiqay furtaba dayrka lagu gooyo, ummadii hay daqliga dhiibatee lagu dilowhaay, ummadii hay haldoorkay dhashaba lagu hordooxay. Damiir xumadu waa waxaad salaad shalay u dayrteen, maantana yariisow nin dila idin dul joogaah, galaalow dambeeye ma arag gesi daba jooga, adinkaa dayacay ee dawaco galma dilateene, war diiwaanka waxaa idinku qoran waa damiir xumi. Hadba dowlad beebeenahoo dacaru hoostaallo iyo dana diktaatooriyaad daba ordayseene, maantana dirkoori ayaa duubka lu xiray. War waa kaa dariiqyada ka xiray dumarka fooshaah, waa kaa dibad baxyaashii risaas kula dul heesaah, waa kaa gada ku duulaamayo dhiigu daad yahay, waa kaa dastuurkii qoray diiday oo nacaya. Dekad iyo madaar iyo kambani deeqdii laga keeno, asigoon dariiqyadan burburay shilin ku deeqaynin, duruus iyo tacliin seera tahay nabad warkeerdaay, daryeel caafimaadnuusan jirin deginka aan joogno, oo dulqaadku nagu idil yahow nagu digaayay, hana daayo noloshayna waa uga diraayaayo waa dufayle aan garan xishoodiina soo barane. Xilka inuu ka dego iyo wuxuu doorasho u diiday, dan kaleeta mahaya inuu daawo noo yahay, dadka inuu gumaado rabaa duqi sidiisii, diktatoorna lama aaminayo dul inkaar qaba ah. Damaca iyo ujeedada haddaan yara daraasayay, doc kastaba haddaan fiiriye diradda u saaray, dabcigoo wata waa midkaad shalay ku diideen oo odaygii darraad kama duuna waa ul iyo dir. War waa dhega dameer oo kale waxisma doorshaano reer diini waa lagu yaqaan damacan suuleynin. Xilka kama degaan oo kursiga waa ku diriraan, dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido, doonno waa ku cararaan markay dacar abuuraan. Dariiqyadii haddaad xiratay ee dabacdayee naaxday, dekadii haddaad muruxsatay ee dhururuq noo diiday, waxba damac iyo kula durgina dib uga soo laabo. War deeqdaynu waad aruursatay ee doorasho u kaalay, haddii kale dagaal noogu baqdaalin baa tahay. Afartaas runtoon dulum lahayn del ma uu sheegay, daraasaadka taariikhiga dah ma uga qaaday, danti ou lahay ma u cabiray doqon imoodeene, afar kalena dulkan hurda dayr ma ugu waabay. Cumarow diciiftaa iyo deequ xilataaba, qoor diciiftaa iyo deequ xilataaba, Caliyow diciiftaa iyo deequ xilataaba, darajadan dadkii lagu helayo weliba deegaankii dulmi iyo waxaa lagu hayaa dulimaad culus, dariiqyadina waa laga xirto noloshi loo diid, waxaana loogu sii diray haddana waa dil wadareed. Asagaana deeqe haddii daa'im laga reebo, dadku adinka mooye cid kale kuma dangiigaane, qosolkuba danaano ugalaa dul horaa yiriye, afka xaad dabool loogu xiray barasho waa deeq. Ummaddan dariiqay martaba lagu dilowhaayo,
hooyadan dayacanoon lahayn madax u doodeysa dhacdadu dambeysa wadnuhu ila dikaamahay maatadan la dilay meydadkan lagu dul ooyayo miyaadan dareemayn jirkuna idin dibaaxin adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara halka uu ka duulantaga laga damooda darbi xoogana waa inuu helayo gobol iyo deegaan ninkastaba dadkiisa u yahay door la faansado ee dagaal idin ma farin ee maxaa hadal idin diiday waxaan kula dardaarmaa bulshadan dhabuula deegaanka dulqaad inay lahaadaan wax badan uma dambeeyaan dagaal inuu bilowdo rabaa sidan dayayay dantuu naga lahaayo uusan helin waan ka digayay dhaqaatiirtay dooxeen walun la isu dayheen ninkii dilay waxaa iiga darankii nin idilay waxaa iiga darankii u soo diray doqonna miihi waan garan karaayo dilwadareedku dirnacaybiyo waa aana raac sanada duugnaay soo diyaar garow waa maxkamad laguna daymaayo adigaya raggaa duufsatee wada dulaaliina rashwaduna u daa'iman tahay dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abbi idin difaaceba daldalaad ayaa idin sugee daweyn qataba dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.